gobolkeena indhaha maanaan ku kala qaadin cimrigana nabad maanta taan haysanana in laga carqaladeeyo ma rabno. Sooc Axmed Nuur oo inta badan ka hadasha arrimaha bulshada ayaa ka hadashay dhibaatooyinka ka taagan galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, halkaasoo dhibaato badan loogu geystay shacabka halkaasi ku dhaqan. Qowmiyadda Xanfarka ayaa weerar aan loo aabiyeerin waxay ku soo qaaday shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Ama dhibaatada City ka jirta waa shay qof kasta oo Soomaaliya taabanaysa. Aan ugu hambalyeynayaa dowladda deegaanka Soomaalida inay ka noqotay waagii hore yacni heshiis beenaadkii lagu wareejiyey Xanfar warkaan dhageysanay inay ka noqotay dowladdu, waan ugu hambalyeynayaa. Waxaanan leeyahay dhammaanteen qof kasta oo Soomaaliya waxaa faran in halkaas ninkii dhaqaale ka geysan kara iyo ninkii dhiiggiisa ku bixin kara iyo ninkii qowlkiisa ku bixin kara dhammaan inaan halkaas ma garanaysaa nin waliba wuxuu geysan kara uu ku bixiyo. Waa dalkeennii aan difaacanno xuduudda dheer ee Soomaaliya la wadaagno, waad ogeyd waagii dhaweyta waxaa soo galay nimankan kada argagixisada ah inaan iska daafacno gobolkeenna indhaha maanaan ku kala qaadin cimrigana nabad maanta taan haysanana in nalaga carqaladeeyo ma rabno. Meel kastoo nalaga soo gelayana waxaan leeyahay aan iska daafacno dad iyo shacab inaan dowlad iyo shacab inaan isku duubnaanaan rabnaa, isku duubni baanan wax ku noqon karnaa. Marka aad baanan ugu hambalyeynayaa dowladda, dadkana waxaan leeyahay midnimada aan ilaashanno, shacabka reer Sitina waa in laysgarab taago. Waxaan ugu baaqahayaa run ahaantii Soomaalinimo in lagula noolaado dadka aan la noolahay ee maanta waddanka inala jooga ama Itoobiyada haylaanka ee kor jirta ama Canfar ha ahaata ama Oromaha ahaata mid innaga nooma kala soocna, jinsiga Soomaaliga wuxuu wax ku noqon karaa inuu Soomaalinimadiisa adkaysto. dhinaca kale waxa ay ka hadashay khilaafaadka ka dhex jira ururka ONLF iyo sidoo kale kala qaybsanaanta ururka gudihiisa, iyadoo ugu baaqday inay muhiim tahay khilaafkuna aanu waxba tareynin, muhiimadduna ay tahay in shacabka Soomaalida aragtidoodu ay u baahan tahay in la mideeyo balse aana loo baahnayn khilaaf aad u tiro badan. ONLF waxay ahayd urur mabaadii ku midoobay xoriyad yani xaqudir ahaa u dagaalamahay dalkiisa iyo dadkiisa inuu gaarsiiyo xoriyad buuxa. Waqti dheer bay waxay ahaayeen laysku dayay yacni cadowga Itoobiya iyo nin kastaba inuu kala jabiyo. Waxaa nasiib darro ah maalinkay waddankoodii oo nabada yimaadaan in ma garanaysaa mabaadi ay isku khilaafaan. Hada ahaatee khilaafku wuxuu u baahan yahay inuuna weligii jirin, in xal loo helo, inay midoobaan, inay ma garanaysaa yacni dantooda ka tashadaan. Aad iyo aad baan arrintaa usoo dhaweynhayaa. Marka arrintaas anigu waxaan leeyahay wax yar oo aan macno lahayn baa meesha ku jira. Mabduu waa midkii shacabku, waa midkii dadka ONLF dhiig bay wadaageen, dhibaatay wadaageen, way u wada dhinteen. Marka midnimada muqadis weeye, waxaan ugu baaqahayaa inay midoobaan, wixii jira in laga tanaasulo, in ma garanaysaa isku meel ay maraan. Saasaan ugu baaqahayaa, insha allah waanan ka rajaynhayaa. Galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa xasuuq baan u geystay kooxda Xanfarta, iyadoo halkaasi weerar ay ku soo qaadeen ay dhibaatooyin badan ugu geysteen shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Siyaad heer sare, telefishinka CBA jigjiga.